24-ka bisha ayay ahayd markii warbixin ay ka soo baxday hay'adda lacagta adduunka ee lagu magacaabo IMF shaacisay inay la gaareen heshiis loogu gudbayo wejigiisa koowaad madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay'adda lacagta adduunka ee barnaamijka deyn caafinta ayaa haddana waxa arrintaasi soo dhaweeyey dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Dhaqaalayahan Maxamed Cumar oo ka mid ah qoyahanada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka ayaa ammaanay horumarka hannaanka deyn caafinta ee ay dowladda Soomaaliya ku tilaabstay, isagoo si gaar ah u bogaadiyey wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya mudane Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo halwadanada wasaaradda. Waxaa maanta farxad aad iyo aad iyo aad u weyn ii ah in dowladda Soomaaliya mar kale ay ku guuleysatay tallaabooyinkii looga baahnaa si waddanka iyo dadka Soomaalida looga cafiyo deemihii badnaa ee lagu lahaa adduunka. Haddaad dib u jalleecno, waxaa aad iyo aad muhiim u ah dadka Soomaalida inay fahmaan deyn cafiskani muxuu yahay, tallaabooyinkii uu soo maray, iyo hadda meesha uu marayo, iyo waxa laga doonayo dowladaha soo socda inay qabtaan. Haddaa saa u iri aan kala qaad qaado, deyn cafiska iyo wada hadalka deyn cafiska waxuu soo socday muddo dheer. Waxaa ka soo shaqeeyey ra-iisul wasaarihii hore Cabdiweli Cali Gaas, ra-iisul wasaare ku-xigeen Cumar Carte, iyo dowladda hadda joogta oo aad iyo aad isugu taxluujisay in ay wax ka qabato. Marka ugu horreysa, mudnaanta koowaad iyo ammaanta waxaa mudan wasiirka maaliyadda Soomaaliya Dr. Beyle iyo tiimka ka shaqeeya wasaaradda maaliyadda. Inkastoo howlo badan oo muhiima ay waddanka u qabteen, haddana la dhihi karo deyn cafiska waxay iska saareen xil aad iyo aad u weyn, waxayna soo hoyiyeen guulo wax ku ool u ah dadka Soomaalida ah. Maxamed Cumar ayaa sheegay inay tahay markii ugu horreysay oo dowlad Soomaaliyeed heshiis inta lala galo, haddana sidii loola galay uga soo baxo, taasoo uu ku sheegay guul ummadda Soomaaliyeed ay ka gaareen horumarka hannaanka maaliyadeed ee dowladda Soomaaliya. Waa markii ugu horreysay ee IMF-ta inta ay fiiriso balaan la dejiso loo ogolaado Soomaaliya dowladdeeda in lagu soo daro waddamada caalamka ee wax amaahan kara ee suuqa caalamka lagu soo daro, tallaabadii ugu horreysay loo dhigay ay si qurux badan uga soo baxeen. Tan weliba waxay guushani aad iyo aad qiime gaara u leedahay. Waxa weeye dadka Soomaalida ah waxa ugu muhiimsan ee ay soo gaareen oo hadda ah in ay heshiis intay galeen fuliyeen ka soo baxeen adduunkan oo u qiray. Arrimaha masiiriga ah ee dalka iyo dadka danta u ah ayaa waxa uu dhaqaalayahan Maxamed Cumar ka codsaday siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo cid kasta oo dani ka hayso dowladnimada Soomaaliya inaan la siyaasadeen. Waxaa dhici karta dadka qaarkood inay u fahmaan arrintan arrin siyaasaysan ama siyaasad. Dhaqaalaha markii laga hadlayo iyo caafimaadka iyo amniga ma aha arrimo looga hadli karo siyaasad. Ama waa la qabtay oo meesha amni baa ka jira ama kama jiro. Caafimaadka qofkii waa la daaweeyey ama lama daaweyn. Dhaqaalahana waa saasoo kale. Kalsooni darrada dowladihii Soomaaliya soo maray iyo shacabka Soomaaliyeed aan waxba galabsan ayuu sababeeyey aqoonyahan Maxamed Cumar. Annaga waxaa nala ku aamini la'yahay lacagihii hay-adahan iyo NGO waxa lacagta nala ku soo mariyo, waxaa nala ku aamini la'yahay wixii nala siiyey ama wixii aan annaga xaqa u lahayn waddamada adduunka. Marka sababta nala ku aamini la'yahay waxa weeye burbur iyo corruption. Warqadani waxaa ku qornayd baarlamaanka in looga fadhiyo in sharcigii guddiga wasiirada ay fuliyeen ay ansixiyaan. Tan siyaasad maaha, waa arrin loo baahan yahay oo waddanka wax ku ool u noqonaysa. Dakin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka Minnesota, Mareykanka.